xaraantii iyo qoladana waxay ku mateen ambiil baanu qaadanay, ambiil bay ka qaateen, kayraa ka yeedhay ilaa maanta laygu baaga madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamadda sii deysay. kulanti wacanno oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee meel walbood joogtaan iyo si walbadno daawanaysaan waqtigu ha idin wacnaado. sidaad muuqaalka hore ku arkayseen waa madaxweynaha dowladda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland, madaxweyne Muuse Biixi oo jeediyey khudbad ballaaran uu arrimo dhowr ah kaga hadliyey. haddaba khudbadani ayaa waxaa loo fasiran karaa dhinacyo badan. madaxweyne waxa uu taabtay meelo badan sidoo kale asagoo weliba usoo qaadanaya tusaale ahaan haweenka iyo weliba waxa ay lagu matalo iyo sida ay wax loo usaameeyaanba. haddaba mar uu ka hadliyey xariga cabdimaalin Muuse Cabdoon oo weliba aad ay u wada sugayeen bulshada dhammaan meel walba ay joogaan go-aanka uu kasoo saari doono, ayaa waxa uu ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay markii la fasiro nin qaran dumisa oo kasoo horjeeda qaranimada Soomaaliland. haddaba wuxuu sheegay in cid walba oo kasoo jeeda qaranimada Soomaaliland uu xabsiga u taxaabayo halkaasina ay liintu ka cabiyo. sidoo kale wuxuu sheegay oo bayaankani ku cad in asaga Muuse Biixi ahaan uu xirin yahay cabdimaalin Muuse Cabdoon maxkamad iyo abiil iyo waxaasna ay quseynin xariggiisa. haddaba sidoo kale waxa uu kitaabtay khudbadiisa oo kusoo qaatay culimada iyo ka hadashay xariga cabdimaalin Muuse Cabdoon, wuxuuna sheegay in ay ciidamadaasi qaar asaga taabacsan yihiin ee raacsay in qaar kalena ay kasoo horjeedaan. wuxuu kusii daray in culimada inta kasoo jeedana ay hor fadhiisan doono si uu wax uga dhaadhacsiiyo. haddaba su-aashiis weydiinta badan ayaa waxay tahay hee xilkani ma mid oo Muuse Biixi soo rabo uu ka samaysanayaa mise waa mid shacabka lagu adeegayo? waa su-aasha isweydiinta mudan. haddaba culimadii haddii jeebka lagu rinadinayo, culimadii sidoo kale haddii laga dhaadhacsiinayo mabda'yadii iyo fikirka ka dhaadhacsan Muuse Biixi, xataa hadday tahay in islaamka lagumaado ama la laayo, taasi maxay tahay inay culimadu ku raacaan? taasi waa khalad inay culimadu ku raacaan, inay ku taageeraan maaha. haddii xataa madaxweynaha uu khaldan yahay mala khaldamaysaa? taasi waa maya. haddaba khudbadan ayaa dhinacyo badan laga fasiran karaa. sidoo kale waxaa meesha ka cad in weli uu koonfurta iyo koonfurta Soomaaliya sida magaalada Xamar uu cudud u hayo, maadaama uu ka hadlay uu khudbadiisa kusoo qaatay dadka Xamar maamula iyo weliba sidoo kale wasiirka. haddaba waxba warkayaa idugu daalan waxaa idinkaga dhexbahayaa Muuse Biixi iyo khudbadiisa. haddaba daawada anigu intaan ka fasiray waa halahaasi, inta kalena adigaa ka bogan doona ee kasoo fasiray khudbadda madaxweyne Muuse Biixi ka bogashaxaraantii iyo qoladana waxay ku mateen ambiil baanu qaadanay, ambiil bay ka qaateen, kayraa ka yeedhay ilaa maanta laygu baaga madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamadda sii deysay. baanaa yarnaa la wareejiyo dhambe kareb walba maxkamadda sii deysay madaxweynaha ka dambeeya xeeraantaas ka xidhatay. markii u dambeysa sharci xisbiyada qaar baa lahaa taliyaha booliska uu siyaasadeed dadka iska soo xidhaa uu soo qabsaa. marka lagasa hadaan ku qaadano abiil iyo dambiyaal badan oo lamid a inaanu saa yeelo oo maxkamaddu wax goyso oo aad iga soo horjeedsato oo la doodo sharcigeena ogol sawirkeena waa dimuqraadiyad baa lahayn. laakiin wixii dee dambi haddana waxa la yidhi waa in ay xukumaddu ilaalisa inaan fidma dhicin. kaysaska saa abiilka booliiska maxkamaddu uga qaateen waa fara badan yihiin, manaha inta badan xaakimka eqiil baa loo keenayaa culaysa oo la leeyahay waxbay dileen haa annaga reer waa ka heshiinay. kii inantu ka dhimatay ayaa la leeyahay yaa odhanaya anigu kiis ma haysto, maxaa loo xidhaya ninkan? anaa wali dembigiya anaa saamaxay. markaa shan lagu dhibaatooyin baa jira fara badan oo dhaqana oo haddii alla midka dadka bini-aadamka saxda isbedeshaa ayaa aynu hor taagan. laakiin marka sidan halka laga hadlayo dadku waa kama siisay nina ma ogola inantiisa xaaskiisa hooyadii walaashii iska dhaaf kubsi waxaa soo dhawaaday in si qaloocan loo egan ina ma ogola qofna ma ogola. waaba waxyaala haddii adduunka ugu dhisan yahay in la sixtiraam. marka waxaanu yeelaynaa horta muddun qaadanaya waayo dadkeenii aanu sukubinay baa u baahan inaynu sidoo tallaabo qaadno layskuma diidana laga hortago. laakiin sidee tallaabokee la qaadaya qofka dambigeli loo ciqaabaya ee isku haysano weli maydaan arag. qof dembi kasta galay oo ama qaran ka galay, qaranku ma jirinay ama qaranka soo weeraray ama dad masaakiin meel jooga laayay oo marka gacanta
هيئاتها أمريكا وقبتها البوليس وقبتها حرام ده بقول هذا السو أنت أنت إلّا أو هيبد أي هيبد لي أو مدى دورتي وزير يعني عاقل شيخ أقول من إياه ولا هيدا هاي وحيد وقف كتير بيجوا قال هذا أنا لون حريص تعلق هذا قاعد أعرفه ذي مركب واحد سيء عاطفة أنا مو بدل مركب رأس دمير بينو قال دم بيجا مركب بس قبتها وحنو بها ما يرمي تيجي تسامح خورت المشكلة ده هالكاسي كتير ده وأباهم إلا جسارة حكومة ظهر هو شو هو ذي لانه ضد كان أول وعي قليل لما هذا قرا شرعي قال يا علماء هذا كسور شيء قايبة آد ود رجل قايبين ما له حي وضع وعلى تفسير فربضم ومر حاجة دي تلو قرا مركو فربطها ولا بكتاب صوصارة وحنو بها نيجا إن لا يسوي يسوي عشا أول يسوي قرا دي تلو جديد انتهي سيدا بين قف كان عقابنا وهنا كل أمور يسوي جديد دي تانا انت حسنا كل عافية أرين تان الكلام يتبع لو ذي قفر أبو خطم غنى يا أدناي هل كا تشوتا لو ذا تشوغا ولي برحق كسي حنو باته اللي يقع مسوري وكسي حنو باته قف والبا حيارك سوالة وحكمي لها إيه حتى نقول أغلبا شريت شري إن أنت حدي أدل أون تابان أما هذا الكويري أما سيحنو إيه حدي الميسي ويدو شان هالاد وكو حكونا قفنا كان ما فرسار توقعني سكنا في عاند قوستي خورانا كأنه أمور نوران شيرين كأن أنت الربحة إسكناف كقصة ذي مو نوران شير وأنا أذكر عسان هذا ما حدا غيري بدري مرة كدت كعقد والحكمة مش مجتمع رأي كان الحياة إنسان نوع عقاب إنسان عقاب مهما كوي ما حدا كان مسيح ذي بدري عرفت تاني محواري ولقينا ما نار مقلدة أدنى يد أدنى يد يحيي ملكه بيته كان أول سنة ما نان مقال لباين بعض قبل القصدي دقيقة سومال لا تكون نان مقالتي وحلق هذا كلام ميرق ماها سؤال شو حنا وزيد كاني محواري هنو تاني محواري ما هو قلب بحواري مدوا شقراء أنت يفهم ياشي يلو تيجرت أو عروتك أنت لوه وظروفه نمر إنه عضو عالم كين بضمن الأمرس تكره البحث باي نواري ودباتي دي سنة تكنولوجي باي نواري و اينا رو هرين دمات هدين نسكو لقينو و اينا اوود هرين دمات هدين نشقسينو و اينا اوود هرين دمات هدين نرويلينو مسكحو دينا وقبرنو دروفيه ناوغين ايالا نالبو بعروثيني تبترا ورو محاق وحان دعاي تبو وحان دعاي وحباكو تشيري اوود باي نتشيريس مركا وحان نوبا هان ناي اوود دوو مقامكرا مركا وحان نوبا هان ناي حرت إلى إنه أجنو وروام هاي سواها وحنا كردينية مرة بعد كأنه نسجل إنه ورسين وجهر تجنا وحرك قابط أي نوقعنا أنت كلام ورسلوا كل ووحن مساجد تبني ورقة أخرى ورمض مركتوا كوانيسا لكن وحنا بعنا ورسين وقابنا هذا شيخ بشير محولي هذا بند بلا خطر بلا يرتبي إنه تعيش قاعدنا الله يسكت جهر بني فرنتي أيات دلوا بهاي وحنا تعال كاسين مشكلة داست الله أنا وحي تدار كيغا واو وضعنا قفنا لغو عنانا مايو ما كمسو كمسو ارتدوا دقوشي انتا كساب سلمان تالكا عندقو لغو قضوا وكالي ارتدي تالكا أبار كل بكا ترت أخراب كينسي لغو برتي بيشا أبريل أيو بالفرا هدو مارش دقوه وعند قويس بانا واسنة دوناكسن هدو كنشو لانا تنو أبريل أبريل ما انتا وحي نوغا هاري إن بدن مارج باكا هذي إياه أمره إلا أستيال يتوى كيده كوي يده إنتال سوائي روب إلهي وحن كل سيرنا إنه روب كنو سودي تتشيو مانت صومالي دي ميغا حوالا حوالا غنشر تورم حوغي وحجوغا إنتا بوري ميغا أولا حيسا إرقاو يلا سعانو غيري كيالي أبوت لاندو نشري وحجوغا مانت لبدا قولة بريغا لبا وحلي وحي أواري لك حفر كسكوين ما أنت وحجوها إلا يبرعو إلا يوتارا إلا يحفظ ورس بضن باتلة مرتب بضن باين واتمن تط بضن باين وصوق حي حرت قدهان سوالا حفر يدس كان حولها واتا إعبارت وضوه إلا النف إيا حول الله قيب سنو
waxaanu qaan marti aan soo dhawno ee loo adkaysto oo waxba laga cishin in badanna saa way yeereen way soo dhaweeyen intuuna magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qolada abaartu hayso hadduu taajir yahay iyo hadduu aanu ahaynba nin waliba wuxuu haya waxun bay ka taraysaa inaynu gurmud naf la qaybsanno dadka qaxootiga baynu leh waxaan idiin sheegayaa soddon sannadood waxaanu barannay hay-adahuna soo gaara dadkaasoo waxna siiya horta waa masiibo layna baray oo dawarsiga meynaanu qoono wax layna baray inaynu diidan horey ahayd oon tuucan lahaa oon isku filanahay maanta waxaan idiin sheegayaa oon ummadda somaliland u sheegayaa iyo dowlado badan oo kuwa laydhaa way soo korayaanba kuwii aan oran jira waxna siiya iyo enjeeda ina soo gaara ee tuulooyinka inuugu iman jiray ee lacag yar yidhaahda oday aan u dhiibaynaa marka hore dowladdu waa meelama aamina iyo enjeo aan u dhiibaynaa haddana way ka gudbeen enjeoga waxay dhahaan mayana ee odayaasha xuqaasha aan u dhiibaynaa haddana odayaashu ka gudbeen imika islaamaha u dhiibaan marka hore dowladday ka baxayeen moogta inaan jaleecdeen doonaya meeshaas kaga tashadaan haddana odaya caalka ay gaaran bay reerka laftiisii maay maantana kanaan u dhiibayn haddana waxay dhahaan imika qolada laydhaha ay dhibiyada bacaa samaystee islaantaa loo dhiibaya waa qoyska isqabsada halkaasi baradiina gaarsiis maanta bishu waa march february january horaanteedii hore ayaanu qaylalaanta u diray qolooyinka oran jira deeq bixeel baan waa rabaan qoris baa sisee naga soo gaara waa adaa waxna caawinaysaan musrig iyo gaalba laba saddex hay-adood oo waxaan 300,000 oo dollar gaarin ah ayaa naga soo gaaray ilaa maanta gurmad in naga soo gaaro qolada ma jirto waxay la tahay imika dee waxay hadhay had iyo jeer waa caada ay leeyihiin abaartaa loo qayliyaa markay abaar jabteen hadhuu kala beeray hadhuu ka jabiyaan ay keenaan qabadiya waa fact ilaa imika halkaa shan ambaasiyari baa yimid war dee abaar baan ugu qasay muddo roon soo qayliya maanta waxma sidaan meel waan isku noqonaynaa oo goorba waxna siinas marka laa roobkan oo kale waqtigay gaadho sidoo wali ku maqan yihin maalmo baxdhaa winka dambe laad soo gaaraya biyo iyo gurmad wax ah somalilan adduunka ay dhexdeeda ku hayso markay soo agar baxdo maaha tushaartu qura qof waliba wuxuu ahay 4 million baynu nahay hadday 2 million karayaan ay 2 dollar bixiyaan waa 4 million kuwaawayna ku dar baa la odhan karaa intaasa lacagda ku dar ninima diiday marka aynu kalsoonida inuu abaarta iska xajin karana aynu ogaano aynu ku talagalno sida kale dalku maanta waa nabad ilaahay mahadi baan jiro abaarta may dhibaato ma qabno gobolada gobol calaad ka socotaa ma jiro gobolada way ogol yihiin dadku waa isogol yahay cadowga soomaaliland meel baa laga soo horjeedaa waad la socotaan qolada ay marka hore isku dawadda ahayn imikana isku magacaa dhownahay ee xamar ka talisa dagaalada ay ku jiraan dee waxaa kala socotaan media xawl caalam yacni soomaaliland maalinta wax yaroo horumari gaadhaan ba dagaalka u badan bay qaadeen shalay waa arkaysaan saddex waraysoo isdaba dhigeen marka wax kale waayeen safiirka soomaalida badaha xamar jooga ee washington warbixintuu bixiyay waa dhegeystay madankiinu ee a waa la dagaalamaynaa sidaa ukrain baanu gacan u qaadaynaa waa goosasho allah ka cafiya naftii hafar afka mudka tiga baan leh wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darata waxaa ku hadaaya wasiirkooda chinaha kala hadaaya waxaan doonahay inaan u sheegay qolada xamar chinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkooda socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso waxaan aanaan doonayn noo tilmaami mayso ciddaanu annagu la xidhiidhayneena ciddaan loo xidhiidhayna ciidan noo sheegi mayso sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen maa go-aan shaksi wasiir iyo guddi ka soo baxaya wuxuu ka soo baxay qof kasta oo soomaalilanda daa kastuu yahay iyo meelu joogo inama yaryar oo intay markii askaashariyay iska meelaha u dhoofeen deetan inta yurub wax kusoo barteen usoo shaqatay oo siyaasada loo dhibay o tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii ku horumbaday aabayaashii dagaashii weydiiya soomaaliland maxay u goosatay wixii ku dhacay soomaaliya qaatee weydiiya ereyda fuduska maa tiraahdeen soomaaliladda mid cidda u hanjeema ilaahay bay aaminsan tahay xorriyadeeda ilaashanaysa halkaasay fuduska ku taagan tahay ninka